أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند كسر دوالة ورك صباحنما يعلن سيدة ميديا وصباحنما إسنين خطبة حساسية أي نصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية ورر حقن يدقال علوس أياك دعيد دولات كمقالة كسماي ورر كيوغدن بي أياك صباحيا Guan Rulus Oka so Bahai Shirki I fill a Somalia so agasinte eka dai magala the Mugdisha o aha hakamento hoka Somalia. Dagal gaste kasara kaladuan ayawaha oka dai saldika either makatiris and kuwa darawish the dola gobalet kejubalan ekule yihin dulet kamagala the kismayo e gobal kejubala hose. Dagal kayawaha o yimitka di markisi the la shege hubna katiris and al shabab. I wear ren saldika either madajubalan degan kasingaler e dulet kismayo wahana halkasi ka dai dagal in kap balansa ada sordi. Goob jugayal ayya waxa ay kuswa warramayaan in ay maqlayyan da waqar rasaasta ay isku adeek sireen labada dinaq. Islamarkasina u jira qasara labada dinaq soka lagaaray ee daga lamayay. Warar ki ugu dambeyay ee naga sogaaray ee digmada singaler ee duleka kismayo ayya shegaya in xaladdu ay digan tahay waxana todobaad ki hore ay eheed. Markii sidaan oo kale ay deegaan kaasi ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo ururkaal shabaab si kastaba ha ahaatee duleedka magaalada Kismaayo waa ay ku soo noqdeen ururka al shabaab waxa ay doonayaan in saldhigga ugu weyn Kismaayo ay soo jiiraan isla markaasina gudaha Kismaayo u soo galaan runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta aan halkan xafladan goobdo ka ahano oo runtii aan isleeyahay waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay arrimaha maamulka iyo maareynta hubka ee soo gala dalka Soomaaliya waxaan isleeyahay runtii waa shir waqtiga ku haboon dhacay waana shir aad iyo aad runtii muhiim u ah anagu og muhiimadda hubku uu leeyahay dhismaha dawladnimada iyo dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan marka waxaan uga mahadcelinayaa xafiiska amniga qaranka iyo dhamaan xubnihii soo agaasimay shirkan inuu qabsoo maruntii sida la socono arrimaha hubka ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay runtii waxay ka gaareen horumar fiican balka aan ka hadlayo magaca ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxaan runtii aan waqti badan ku bixinay oo aan wadeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna aan isugu geynay sidii aan u maareyn lahaynay u xakamayn lahaynay una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta ee dowladda Soomaaliya anagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karo hubku iyo bulshada Soomaaliyeed ee dibka loogu geysan karo maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan urur argagixiso oo halistooda leh ee si kasta oo ay ku heli karaan isku dayaya inay helaan ee waxay ku dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyay habraacyo lagu maamulayo ama lagu xakameynayo hubka iyo rasaasta ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo la marsiiyo golaha wasiirada aaminsanahay runtii inuu arrimaha maamulka hubka waadkeynayo isla sidaasina haddana intaa kuma eko weli waxaan ka shaqeynaynaa inaan horumarino oo aan horumarin ku sameyno muxuu ahaa ayuu sheegay xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan muxuu ahaa aan horumarinno ayaan mar walba ku taagannahay runtii waxaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo hadda wadaa system casri ah oo aan ka shaqeynayno dhammaan hubka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee dowlad goboleedyada ee laftirkoodu muxuu ahaa ayuu sheegay iyagana aan ognahay inay ciidamadu ay la hawlgalayaan una baahan yihiin dabcan hubka ciidanka u baahan yahay hub la mid ah ayagana sidii ay muxuu ahaa ayuu sheegay systemkaas aan arrimaha diiwaangelinta hubka aan uga shaqeyn lahaynay awooddeena iyo aqligeena ayaan isugu geyn doonaa insha Allahu ta'ala waana wadnaa
وعربا إن أنقدم هاد عليه دولتها صاحبة آه رنتي أرناها الصومالية especially أرناها هوبكا تاجرة كوبية مانت هل كان لفديا وحلي هذه عدد ما سنتهن طبعا رنتي تاس وحي قريب كنا قطن تا مساعد دون تا أبناء الصومالية سيرو كلنا وحي نين عن حكمين هوبكا أما عن ما ملك هوبكا فدي سنو وحي وطن الحارث دون تاسدي صوماليا لوضع قاتل هاي عنا قبطين تا تاس أو دبوداكوا اسمها عيمة عيدا ما ذكرنك وحن هلاينا هل كان فرصة ده لفه يدستو طبعا ها الدولة ده أيال عجا كبحية أرمها وام هي ده أيال مرسية هي ده هاسنا طبعا سدي وحيابها قرحة أما وحيابها بمشدة دباتو وغاي ما كرت أي ونضي في لهاين iyeen ay dawladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay arimaha hubka iyo risaasta ay u kaydi lahayd ayaa inta badan dhaqaalaha lagu bixiya waxa raba markaa ayada asalkan uga faa'iideysto dabcan dhaqaalaha arintaas ku baxaya waa in ay noqdaan dhaqaale dabcan ka turjumaaya oo muxuu ahaay ii sheegay lagu dhiso meelo lagu xafidi karo hubka oo aanay noqon kaliya dhaqaale ujeedadoodu tahay in la helo lana qaato سلام كدب وغران وحان أمها العلنا يا رمان أنت أجاسنك أي وغر سو حفيز كامل قرنك إيه لهيت أجاسنك معمولك دادة جنتا كشقينتا إيو كاميرا دالنتا وحان ما تأجوك نو هل كان أن كسوك وقبيني وحان كلا أمها العلنا يا أنت مال إيو مان إيو مسكح إيو وقت بقيل السي سيو نجحو شركان إساقا إنتا كدب مرتبة شرفت له وحن لوضا صعونا أمنيقا إنو بن آدم كأوية هاي نمبر ون سيدوك له سومالي دولة أهان إيو دل أهان إيو دد أهان با أمنيقا وحوية هاي نمبر ون سيدوك وحن لوضا صعوتان دوني دا كمجرتي دولة إيو دا نمبر برتي gaab dawlad la'aan ay soo martay muddo 10 sano ah marka laga reebo Soomaaliya taasoo keentay in xuduudihii ay furmaan dayacan yihiin taasoo keentay hubkii inuu ku baaho gacmaha shacabka taasoo keentay inay gacanta u galaan dad aan mas'uuliyad qaadi karin waxaa kale la socotaan xaaladda hadda lagu jiro marka la fiiriyo Soomaaliya inay ku jirto xaalad runtii soo kabasha ah oo dhanka amniga iyo muxuu ahaa iyo horumarka ah waxaan ku dadaalaynaa markastaba dowlad ahaan in aan xoog saarno wax kasto suuragelin kara waxa maashaan ka baxay inay noqdaan wax miro dhal ah oo muxuu ahaa fulinna leh waxyaabaha kaabi kara waxaa ugu horeeya shuruucda iyo siyaasadaha shuruucda oo aan kaga baahanahay golaha shacabka iyo aqalka sare ama baarlamaanka Soomaaliya sida la wada socotaana laba sharciba baarlamaankii hore waa la keenay waxaana ka mid ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada oo akhrin koowaad maray iyo sharciga aan xakamaynta hubka oo isagana akhrin koowaad maray laakiin u baahnaa waxyaabo badan oo muxuu ahaa input ah in la geliyo iyo khibrado badan iyo talooyin badan in la geliyo si ay ugu soo ragasho in la fuliyo waxa kale oo dhankeena Soomaaliya aan diyaar u nahay inaan siyaasadahaasi iyo shuruucyadaasi fulino anagoo mabeena wada kasto xaqiijin karta himilada aan ka leenahay xakamaynta hubka hubkana inuu ku jiro gacanta sharciyada u leh tan shalay furmay waxaa looga hadlayay sidii loo xakamayn lahaa loo ilaalin lahaa hubka iyo rasaasta dalkeena Soomaaliya yaala iyo kuwa soo galayo si looga ilaalin lahaa hubkaas in gacan cadow oo hubka galo hubkana in mar kasta uu ku jiro gacan sharci ah gacanta sharcigana waxay noqonay waa ciidamada xooga ciidamada maaragtay booliska ciidamada usluubta ciidamada nabadsooda iyo cid allaa cidii intaa ka baxsano oo sharcigu u ogol yahay la siiyo intii intaas ka baxsan waxay noqonay hub sharci dara ah marka habraacyo iyo waxay diyaariyeen in nidaamkii hubkaas lagu keedin lahaa lagu bixin lahaa
waxaan u mahadcelinayaa run ahaantii aad iyo aadna ugu faanayaa guddigii farsamo oo ka koobanaa wasaarooyinka kala duwan ee federaalka iyo wasaarooyinka kala duwan oo dowlad goboleedba oo hogaaminayay markastaba xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandheg. Waxaan leeyahay guddigaas aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ogsoonahay waqti xasaasiya lagu jira, siyaasa lagu mashquulsan yahay, maadaama oo aad u istaagteen waajibkaas weyn oo hadda loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin laa shukri calalwaajib aan leeyahay. Shaqadiina sii wata, beesha caalamkana la joogtana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, garab istaagiin. Wixii talooyin iyo tusaalooyin amarkaa inaad nagu soo kordhisaan, hub waad garanaysaan dhibaatadu geysan karo meeshii lagu xareeyo oo lagu haayo lagu keeday iyo meeshii kalab. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.